مروين إيه مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحات كسور دواتان وروحي دلك إيه دي بدأ بنغسو قاري قد بدأ ورك يعاود رحرنا وحاكم إذا مدحونا الجمهورية دا يا قابلية إرقية كسو عدار ديكي سه دلك كينيا دلك مالي كوحو بايسانا يا وحي ورركو قادان سرليك عيدان كدلك مالي كلي هاي وقويق دلك سي dowladal ku soo xayayeen qodobada warkay u door karoon haatan isay odan bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar gille ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay erigeega ka socda dhigiisa dalka kenya uhuru kenyatta rachel awr omamu waxana erigeegaasi uu yahay wasiirka gaashaandhiga dalka kenya waxana intii kulankaasi lagu jiray ay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar gille iyo erigeegaasi ay ka wada hadleen habkii iyo nidaamkii loo sii xoojin lahaa loona horumarin lahaa heerka wada tashiga iyo wada shaqaynta intaba waxaa sidoo kale la isla soo qaaday intii kulankaasi lagu jiray iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo labada ummadood iyo habkii loo sii horumarin lahaa intaba kulankaasi kadib waxa aanu wareysi la yeelanay wasiirka gaashaandhigga ee dalka kenya oo uu horeyn soo dhaweysay sheegteena in ay aad ugu faraxsan tahay la kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa sidoo kale ay sheegtay in jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka kenya uu ka dhexeeyo xiriir aad wanaagsan waxaana ay sheegtay in jamhuuriyadda jabuuti ay door muhiima kaga jirto diblomaasiyadda iyo siyaasadda degmada intaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf oo aan wareys la yeelanay kulankaasi kadib waxa uu ka waramay iskaashiga u dhexeeya jabuuti iyo kenya waxaana uu sheegay in kulankaasi lagu soo qaaday xaaladda gobolka gaar ahaan xasilinta iyo nabadaynta dalka soomaaliya xaaladda suudaanta koonfureed iyo taageerada dadka qaxootiga ee ku sugan qaybo ka mid a dunida ciise ibraahim ayaa kasoo jeedinaya hadalladii waxaa dalkeena soo gaaray wasiirka gaashaandhiga ee kenya oo fariin madaxweyne uhuru kenyatta uga sitay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ognahay in kenya ay door muhiim ah ka ciyaarto nabad suginta soomaaliya iyo south sudan iyo guud ahaanba geeska africa hadday noqoto la dagaalanka ka dhanka ah burcadbadeedka iyo argagixisada kenya waxay ka mid tahay dalalka ku howlan martigelinta qaxootiga ee ka soo barakaca dagaalada haddaba booqashadani ay ku timid wasiirka gaashaandhiga ee kenya waxay ka marakacays iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal waxaana ogsoonahay in bishii juwiye kulan gaar ah ku yeesheen magaalada nairobi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gille iyo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta sidoo kale waxay kulan ku yeesheen shirkii dhowaan ka qabsoomay togo haddaba dhammaan kulanadaasi oo dhan ayaa ka turjumaysa wada shaqaynta labada dal wasiirka tamarta qaabilsana kharaadka dabiiciga doctor yasiin xuseen buux ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay weliid lukiil oo ah agaasimo ku-xigeenka kooxda amba shirkada lukiil oo uu wasiirka soo gaarsiiyey arrima ilaaliyaha howlgallada madaxtooyada jamhuuriyadda alexis maxamed madaqabeenkaasi u dhashay dalka tunisia ayaa kulankaasi ka waramay howlgallada kala duwan ee shirkadiisu qabato oo ka howlgashaa dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin warshadaynta shidaalka iyo gaaska iyo tamarta dib isku cusbooneysiisa sida uu sheegay madaqabeenkaasi kooxda luki ayaa diyaar u ah in wadashaqeyn ay la yeelato wasaaradda tamarta taasi oo ku wajahan taakulayn walba oo ku wajahan wasaaradda tamarta waxaana intaasi ku daray in ay leeyihiin khibraddii iyo aqoontii si ay u hirgeli lahaayeen mashaariic walba iyadoo islamarkaana maalgashi loo baahan yahay ay hayaan geestiisa wasiirka tamarta doctor yasiin xuseen buux ayaa maalqabeenkaasi usoo bandhigay mashaariicda kala duwan ee haatan ay wasaaraddu wado waxaana uu carabka ku adkeeyey wasiirku baahida wasaaraddiisa ee ku wajahan taakulaynta farsamo ee maaraynta mashaariicda iyo la socodka mashaariicda kale ee xoojinaya awoodda mashaariicda ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirku in uu ku baaqay booqasho dalka tunisia si markaasi loo soo indhaydheeyo goobaha mashruuc ee hirgelinteeda leedahay shirkadaasi lukil waxaana geeskiisa maalqabeenkaasi uu ugu yeedhay wasiirka booqasho uu ku gaarayo goobaha mashaariicdaasi ay ka hirgasheen wasiirka guriyeynta hoyga iyo deegaanka mudane muuse maxamed axmed ayaa waxa uu qabtay kulan shaqo iyo wadatashi taasi oo ula yeeshay wafdi khabiir ah oo ka socda wakaalada dalalka africa ee qaabilsan deyrka cagaaran ee ujeedada ka dambeysa ay tahay in geeda laga beero si looga hortago nabaad guurka waxaana xubnaha wakaaladaasi ay howlgalo shaqo ay ku soo mareen gobolada dalka kuwaasi oo kale ah cali sabiix carta iyo dikhil
خلودن ایا وحی مادین کدی فضلاب کی متاجر یا فرسامد اسکوچری وسوجی وزیر کوچین تهویگی دیگر کمودن موسی محمد احمد تاسیم جدید کدام به سنای تهای این جمهوری جوتی لگدانگشو دیرکه عجارن این لسان ایا وحی گانسده وزیر کوچین تهویگی دیگر کدی کرایبل کیسی کوکی شناده گودیا وزیر دیگر که کعب سومی حرمت دکار درک سرینگال انتی شرکتی لوگو جری وزیر که ایا سودوی وحش میدرسی و دحیا خبر داد و دماد اسکاشی و داغ اسلام کاسین و حبیب تکا اندی سه آفریقا. این دریال دیو نلوا هواهی بیه هر دل کوستی سکوچیره چه مورد جبوتی ایا آه عقبانی یوگو وینه ای که جواب تو وزارت براها مرکا لگارو دگم دا عطر ایت مرجوب و حجت این وقتی آن سیفوین برکو و حامد لگو گری ای وحا نرالی ای دیو سنقت کدیب دل دی اجنی رده یا خبر ده هواین ک ای رج وزارت داسی ای هرگری انتاسی او یه دوستی و نکسن و جواب تی حال داسی وطن قرمک ورمیس. هدي علاشي بيهاي دولودو سميسي غوبوكا بحسنان بكفوق مغادا لغا سميي وحاجرتا ان علاش قار اي ادوايين بداها اسلام مركاسينا بيوهو اي وضا ملح نوغدين جيسكلا كدب سامينتي بانايدا كدالاتي كروكا عيدا يوسو ساريدا بيها اي حدافكا اه ايا وحاد عدا ان بيها بدو اي كرو صوف فلان وحانا حالة داسي اي دلسي ان لغا قولو علاشي مركا دوم البالا ايغو كدب بيهي وضا ملح نوغدين ايا وحاد عدا ان لغا قولو دمان غوبي كوانا كسنا بيرها وحنا تاسي اي سامي سيدة دوينة هدقنا قوبها سي او وقت يقار بيروه وسي ولاكسن وشقينيين مانتان النغضي كولغ قوري وحنا جلتين دباتة داسي اي كل ماني سنتهي متكاليو اه اباراها باسن يفافين تقيد كقرن واقان ببروسوبيس كافكا قالا ضيقان جيس كالي مرك هقونيان اذا ايان جانياردو اي ميدايان قونتو تيحي فدودة وحا جلتين اي كصوبحان نتيجوين وحكو اولا تاسي او فايدوين اغفرد قرنكا تاسی مرکز لگد قاگو گودی خبر آوکا کوبن انجنیر او کمی دیهای وزیر کبیرها آیسوگو با آه انجنیر کتلعتی کبیرها یبیه ایال مل مرشی سی ایوگو توابن حال داسی وحنا لگو آمی این لهول جلیت لابو این دقدق آه دمان علاش وارابش بیه مقال مذاحلا ایا دمان توت بلوریجی وحنا نچگنا و بلوگا لبادی کنی افراد تبانکی او درست کی کوبد ایدولوژیگ ایکو ادن سمت بیه حرنا و هرگی اگزیم که حوله و وین وزارت دبیرها بیا یه ترنگ حوله. وحنا دراسات کسی لغو سو اروشی دمان وحول با اوکه جوابی حال داسی. وحنا اسی داسی لسو دورتی لبو گوابود او لگر دیسی دونو لبو بیا حرین و حوله وشقونا گودی گسلمر کی بردقا جیی. لبو سنک دیب وحنا موقتا نتیجوین کی کسو بحی. كيد كبيها دول كوستيس ايا ديبو سماسمي سورة قليينا انو ديبو ديغو كروكا عبيها بدا وحنا تاسي اي سورة قليسي ان بلشدو اي ديب قعانت اوغو ديغان دول كوغي او مدو اي كمغنايين ديباتا دي خورغو سوقف ستي اوغيد وحنا نتيجوين كاسي وحكو اولك اه كميد اه بيريه خدارتا او ديب اموغدا مبادا بيه حلونا اوغيد بيه فرابادان او وبيو ايج ايا كيد كديار كوا اسلامركا سينا انت او بادان سند غاريا سند كان لبادا كون ايديحي طبانك او كليا وحا بيه حلونا داس ياي شقيين افر إلا يشنجير وحانا اي قلالان او كليا سدح بلو سندكي وحانا مدادا سي اي بيرليد واي كوا وغلان نظام عصوب او كي هوري كدوان كاسي او كو شقيين ايا كاويقاد عيدا وحانا تاسي سورقلي سي مال مريسين وزارة دبيرها يبياه او اجيدد كدن بيسا اي تحي ان بيرليدو اي هابا يراتي مرنبا بلا بيكو دعين سلامر كاسين اي كدبان نظام كي هوري اي ساميي وحاسيدو كلي لسلوسو هندي سي بيرليدا نظام عصوب او بيريتان كوادن سلامر كاسين اللوغو مقعدري دبيع دبيع عمبا قوتا قوت ديقضا إلهي باعله وان ديقضا نوكياني ديقضا يوحي هيد بيحب إيا صولير بيه بيريه ودواء انت بيحب كلو سميوردن تبي حدادايين إيا هدي أي بيه يرايين با إلاش وينو معانا دين بيه وينو بيرين انتان واحد دون إنا انت كالي إلامدا إنا صدا إيا سيكا سيفيا عن بيحب كلو نوغو سميو أيان دون إنا ودي خبيرة ده وزارة بيرها أيانا كويستاجين حلقة سيه وحاجرتا إن هدنا أي كو دغاقين هاول غرصة ده حاضو كو صابسان إن أي كو هرتكتو نباد جوركه
حولها قيبت كاه كرو قادي دادك عف ما دي تخصص كاه لو بهي هاي إن أي كفا إذا استان بلش ده تي تبدل لو سمية تيدو ده عف من وحا ما أنت أن لقوا لنا ميت كم ده دخاتير تقول ده شد الك كوبا أو لإله دكتور جوزي أنجيل بنيتاز أو كنت تخصصي حنون ده كنا عاجرك وحنا وحنا غيف تمية حنون كلا إله فولكوليت ديكا فونت أو كنا عاجرك garahan raga isagoo sheegay in xanuunkaasi uu yahay mid dunida ku yar waasida uu yidhi waxana laga arkaa calaamadihiisa bartamaha madaxa isla markaana timuhu bukaanka uu daato waxana uu marka dambe uu ku sii fidaa qayb ka mid ah jirka wasiirka caafimaadka dr jaamic cilmi cukiye ayaa tan iyo markii uu qabtay xilka wasaaradda caafimaadka waxa uu meel mariyay dejinta qorshaha ku saabsan in isbitaalada dalka dalka ay ka howlgalaan dad dhakhaatiir ah oo ku takhasusay xanuunadaasi kala duwan si looga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada waxaana si degdeg ah ku helayaan adeega caafimaad ee u baahan yihiin oo ay kaga bukanayaan dalka gudihiisa dr baan la kulmay kuwaan buksanba waxaan yeelay kuwaankii baan u imiday dhakhtarkii baan yaanu imidoo la kulmay dawooyin buu qoray dawooyinka bil soo cun buu yidhi waan ku bogsaday dawooyinka waan ku roonaaday dib baan dokteerka ugu soo noqday kubaankii waa hadal la kulmay muddo laba bilood oo haddana ii qoray alxamdulillah waan ku fiicnaaday waxaan leeyahay dadkaasi kubaanka u kaalaya baan leeyahay iska daweeya anigu waan ku fiicnaaday dawadii way socotaa muddada laba bilood korkaan dhammaystana dib baan ugu noqonaya waxaan u mahadinayaa horta ilaahay baa mahadle iyo madaxweyneena iyo wasiirka caafimaadka ayaan u mahadinayaa dhakhtarkaasi ku takhasusay xanuunada jirka ee dr jose angel oo intaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in uu la kulmay bukaankaasi kadibna baadhay xaalad caafimaadkiisa una qoray dawooyinka u baahan yahay waa sida uu sheegay doktorkii waxa uu ku daray intaasi in muddo dhowr maalmood ah uu mar kale la kulmay bukaankaasi kana qoray kana ogaaday xaal caafimaadkiisii kolkii labaad uu kusoo laamay bukaankaasi waxaana uu waxtar weyn uu ka helay buu yidhi bukaanku dawooyinka aan u qoray waxaana uu ku boorinayaa bulshada in haddii uu qabo oo qof kale xanuun noocaasa uu si degdeg usoo gaaro xarumaha caafimaad ee dalka howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen xafiiska cashuuraadka iyo ciidanka kusugan degmada demirjoog ayaa waxa uu suurogeliyey in gacanta ay ku dhigaan waxyaabo si sharci darya dalka loo soo gelinayay waxaana ay gacanta ku dhigeen cadad fara badan oo sigaar ah iyo dawooyin kale oo jirka la marsado oo aan sharciyeysnayn kuwaasi oo intaba la rabay in si qarsoodiyah loo soo gasho dalka waxaana dhammaan dawooyinkaasi iyo wixii kale ee gacanta lagu dhigayba dab la qabadsiiyey waxaana howlgalkaasi maareynayay kabitaan cilmi taasi oo ugu joogay isla markaasina uu la maareynayay xasan maxamed dileyto oo ah kaalkaaliyaha gaasimaha kormeerka iyo la socodka waxaanu ballan qaaday in uu meelmarin doono dadaal walba oo daruuri ah si loo tirtiro dhammaan waxyaabaha sida sharci darada loo soo gelinayay dalka taasi oo lala kaashanayo ciidamada ammaanka agaasimaha guud ee cashuuraadka guuleed axmed yuusuf ayaa hambaliyey shaqaalaha brigaadka lawicadda iyo ciidamada damirjoogga dadaalkooda mideysan waxaanu ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooga si ay uga hortagaan dhammaan wixii sharci dara ee wiiqaya dhaqaalaha qaran labaataniyo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka abuqaya waxay ku jiraan tababar ku saabsan qorida dhagaxa waxaana dhalintaasi tababar ayaa khibiro oo ku talax tegay taasi oo korkana ay kala socoto wasaaradda waxbarashada qaran iyo safaaradda faransiiska waxaana xusid mudan in dhalintaasi ay qayb ahaan tababarkooda ku qaataan dhismaha tan socda oo ay shaqaalaha garab ka siiyaan waxaana dhalintaasi kadib marka ay dhammaystiraan tababarkooda iyaguna sii tababari doonaan dhalinyarada kale ee kasoo jeeda gobolka ubuq xiriirka jabuuti ee kubadda cagta ayaa qabanqaabiyey dabaaldeg uu kala kaashaday xiriirka caalamiga ee fifa taasi oo ku wajahan gabdhaha da'da yar ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ay kala ah tujara iyo qubux waxaana dabaaldegaasi lagu qabtay gobolka tujara iyadoo munaasabadaasina ay u joogeen prefiga gobolka tujara cabdulmalik maxamed banoyta iyo guddoomiyaha maamul goboleedka xasan xuseen iyo guddoomiyaha xiriirka jabuuti ee kubadda cagta prefiga gobolka tujara ayaa hambaliyey xiriirka jabuuti hindisahan wanaagsan ee ay soo qabanqaabiyeen
oo ku qabanayno festivalkii labaad kadib markii aan gobolada maartay siidka aan arsibe ku qabanay dhigay arsibe maanta waxa halkan isku noo tijoora oo ku qabanayno gobolada festivalkii ugu qiyo iyo tijoora super fig shugay ka tanablo oo ka socota iyo ka tanablo tijoora ka socota halkan isku timiday oo ku tan jir laba tan jir وجدت هالكنا أنا وإنه من ناحية هاي مارتي كحويين كبد واحد لجان قايسا ديزان تلاقي سوا كمارتي يلي جان قايسا سوق تينا كل تران كمارت أوه خي حق تران ما كسب من التجارة تران ما كسب من على سبيه سان كبد دوجر سينا قبل هذا يدريات تكون نول قبل هذا كلا سيد راد ما تحل ككارك سيمان تحبلا يير أو مارتي هالكن كبد كعيارة يا أو مارتي إني سوا كبد دانو كبرنا يا تانا شرف أدي أدي نوتاي طبعاً وجود بيا ورقة عوام بعالم كوحي كل هندا وذي الفلفة كذا كأحد داعش يا معلم تسبتي دي نقاش زي هالقل بلادنا وأي كقادين مجال دارقة وكحد سي أي كلهم على سنة محمود عثمان أي كورمير asbaasiga kumid oo weyn la dagaalanka kooxda isku magacaawda dawladda islaamka ayaa maalintii sabtidii weerar ku qaaday magaalada raqqa ay maamushaar gaxsada suuriya hawlgalkana loogu magacdaray arada iqra amba le collège de la liberation ayaa lagu magacaabo afka qaalad ayaa waxay dawladda faransiiska ku dhawaaqday in arintan ay timid kadib markii la xaqiijiyay in dadkii ka dambeeyay amba geystay weeraradii magaalada paris laga soo abaabulay waddanka suuriya gaar ahaan magaalada raqqa halkaas oo ay tababaro ku soo qaateen waa sida la sheegay ujeedada weerarkan ayaa in laga nadiifiyo gudaha raqqa kooxaha jihaadistiga waxaa soo qaadaya weerarada raqqa ciidamada suuriya oo ay horkacayaan isbahaysiga ciidamada kurdiyiinta iyo carabta dowladda maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay ka taakulayn doonto dagaalka ka dhanka argagixisada raqqa weeraro dhinaca cirka oo ay ka fulinayso balse dowladda turkiga ayaa u aragta ciidamada kurdiyiinta kuwo ku xadgudbaya dalka mali kooxo weysan ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dalka mali ay ku leeyihiin qoyga dalkaasi waxaana weerarkaasi uu dhacay maalintii axadii markale iyo maxamuud cusmaan burhaano ka warramay dablay hubaysan ayaa weerar ku qaaday magaalada goorman raho ee gobolka timbuktu ee waddanka mali waxay burburiyeen qalab muhiim ah sidoo kale waxay gubeen qalab uu leeyahay militariga dalkaasi sida ay ku warramayaan dadka deegaanka iyo lamaha ammaanka ma jirto koox sheegatay weerarka argagixisada lagu qaaday magaalada goorman raho ee gobolka timbuktu waddanka mali ma jirto wax muujinaya oo baraha bulshada lasoo dhigay sidoo kale wararka waxay sheegayaan in la dilay mid ka mid ah ciidamada covid madowga ee lagu dilay weerarkaasi halka toddoba kanana lagu dhaawacay dadka la dhaawacay ayaa saddex ka mid a waxa uu yahay dhaawacooga mid halisa saddexdaas dhaawacooga halista yahay islamarkiiba waxaa lagu qaaday diyaaradaha helikobterka si loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka waqooyiga waddanka mali waxaa ka dhacay weeraro lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga iyo ciidamada qaramada midoobay ee koofiid madowga ee kaga sugan waddanka mali laba ka tirsan ciidamada mali ayaa lagu dilay halka laba kanana lagu dhaawacay weerar shantii oktoobar lagu qaaday magaalada timbuktu ee waqooyi dalka xilli ay ku safrayeen baabuur waxaana baabuurkaasi la kacday minooyinka dhulka hoosiisa lagu aaso daawadayaal intaas waxaa ku idil warkayga caawa intaa warkan war lamid aan ku kulmi doono nabadgelyo yamaan allah.